qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Minneapolis ee cariga waddanka Mareykanka oo ay ka muuqato cadhi xoogan ayaa isugu soo baxay goob uu dil ka dhacay, kaasoo lagu dilay wiil Soomaali Mareykan oo lagu magacaabo Dollaal Ciin oo 82 jira. Maalintii Arbacadii ayaa u dhintay rasaas ay ku fureen booliiska Minneapolis isagoo ku dhex jiray gaadhigiisa kadib markii lagu joojiyey meel u dhow kaalin shidaal iyo meel baabuurta lagu maydho. Goobtaasi wax ka yar hal mayl waxay u jirtaa meeshii booliska Minneapolis bishii May ay ku dileen wiilkii midowga ahaa George Floyd. Dad goob joogayaal ah iyo sidoo kale booliska Minneapolis ayaa markii hore sheegay in Dollaal isagu xabadda ku fuuray booliska, iyaguna markii dambe ay toogteen oo halkaasi ay ku dileen. Cabsida ugu weyn ee laamaha amniga ku qabeen isugu soo baxa dadka deegaankaasi ayaa ahayd inay arrintu isku beddesho dibadbaxyadii daba socday dilkii George Floyd, kuwaasoo gilgilay guud ahaan waddanka Mareykanka. Qaar ka mid ah dibadbaxyaasha ayaa booliiska ka dalbaday inay u soo bandhigaan muuqaalka kamarada ay duubtay markay dhacdadaasi dhacaysay. Taliska booliiska magaalada Minneapolis ayaa shacabka u ballan qaaday inay shaacin doonaan muuqaalkaasi, iyagoo markii dambe la sii daayay muuqaal hal daqiiqo ka yar lagu arkay sida wax u dhaceen. Markii uu falkaasi dhacay kadib, ciidamada booliiska Minneapolis ayaa gaaray guriga qoyska wiilka la dilay, iyagoo ku qayliyay caruur yaryar, kadibna waalidiintii u sheegay inuu wiilkoodu dhintay sida lagu qoray wargeyska. Wiilka Abis Bailey oo dhalay 11 caruur ah ayaa sheegay inuu isaga iyo qoyskiisu argagax weyn kala kulmeen. Booliiska markii ay gurigooda maadeen, magaalada Minneapolis ayaa ka mid ah magaalooyin badan oo ka tirsan Mareykanka oo dhibaato kala kulmaan qalaasaha ku sii badanaya tan iyo markii uu dilaacay xanuunka safmarka ee coronavirus. Laamaha amniga ayaa diiwaangeliyey 18 dil oo ka dhacay magaaladaasi intii lagu guda jiray sanadkii 2020, sida uu qoray wargeyska New York Times. Daxmaan Isaaq, Star TV.